ولكن هناك مدة صومالي ملك صوت هناك جوكتان كنسول ولا فرنجين سياسة عالم كي بريد صومالي تي في دولة فرانسيسكا ان راه ملح مغالا مدح ضلك فرانسيسكا ايا جبني سهمين كي لبعض عاو وحنو ايجي دونا ارنت حسلوني الدردة ان لا يسي وح اي سلك كوهيسو لانك كلا تقال كي روش كي يوكرين ايا ناتو ايا ماشا كمغرين اسيقل افتقيسو او وحالي سكوهي استاولي وابن جروب ماشي عقد كان دوران اسلام راح انت اصلا واحد سو رميا ان مركز اي جوب هم بلغ جوجين دوران جروب كان على شو شقي سياسه اي كفر دغال ما يعيد مال دلك روشكا ان ان دغال كان يوكرين اي كسو بحار ولا جوجي ارنتاس اي ان اي دونا اي قضبدا كل حساله هدي لا هيره دو 29 كان بشر لحد لبدا كون اي 23 كان انجينير احمد ابتدون الى سولوي نكره مركز ودونيد كجوكتان وانا نسولو الناس دي الانجينير سولو هادي هذا ما صرت انا عبد الحفظ والسلام يا هذه الصلاه دي خلينا نقول يلا با تاو يا شيخ ما هي قايه هلا صوت طالب هادي يا الانجينير هادي اي نو كوبي لو ماركو هره دغال كروشكي يوكرين انت انا نتو سو دغنين حالته حقيقه هي مريسا لبدي مال مودو عيدا هيد واي نو كلام مقرين بل دنيده اي ددك سوماليات ابريد كري سولو marka la waamaysanta ciid mubaarak adiga iyo saxaabta kale Soomaaliyeed meel ka sii joogan iyo meel ka sii naga daawanay goor ka sii taayba ciid mubaarak laga amanto baqayd taakad dib runtii ciidii nabad kuma aysan helin Ukraine caasimadaha gubanayna kamid tooyada hore u gubanaysa haddana waaba ka sii darto waa looga sii dara waxa la leeyahay qayb dhan oo dhinacaas waqooyi bari ah magaalada Sami leedahay in la isaga baxo ayaa waa gobol dhan weey gobolkaas oo dhan waxa la afray dadkii deganaa inay isaga huleelaan kadib markii sawaariiqda aan kala joodkeed lahayn laga leeyahay waddanka Ruushka ay hareeyeen aad iyo aadna u weeqeen dadkana la yidhi noloshiinu halkaas kuma aha kuma badqabtaan isaga baxa dhinaca kale arrintii waxaa meesha iyadana ka maqnayd ninka la yiraahdo Prigozhin oo la yiraahdo inqilaab isku dayay iyo inqilaab isku badiyayna waa riwaayad dadka loo jilay iyo warar badan isdhex marmaray anagu xaqiiqada ma ka baabaareyna ninkaas wuxuu joogaa waddanka Belarus ayuu joogaa reer galbeedku warar waxay sheegayaan in ninka xariic cusub looga sameynayo Belarus wararkaas warar la xaqiijin kara maaha laakiin waa warar suurtagal ah oo maartay lana inkiri karin lafteeda inuu maartay ninkaas oo meeshaas rabo inuu sadigii ka soo isuuliba dhinacaan xadka waddanka Ukraine taas waa mid ciidamada inuu u toobaro hadda koor waxa sheegay madaxweynaha waddanka Belarus waa ka faa'iideysan karaa buu sheegay uu sheegay oo nin aqoon iyo khibrad aad iyo aad u weyn oo xagga dagaalka ah la weeyay marka in laga faa'iideysanayo ida lafteedu meesha ka maqla inkastoo xagga Ruushka ay ka soo yeeray warar ah ninkaas goobaha dagaalka Ukraine qayb kama noqon doona ay leeyihiin laakiin dee lama ba qiyaasi karo xaaladdu say noqon doonto dagaalka waxaa laga yaabaa inuu faraha ka baxo suurtagal weeye hubkii lagu soo daabulay Ukraine waa la sii laba jibaaray taas lafteedu caqabad aad iyo aad u weyn weeye oo haddii la raadin lahaa qaab nabad lagu raadiyo xabad joojin lagu raadiyo waxaa kaga sii darayaba hubka kii dhacay iyo kii weli shaqaynayaba meesha waa lagu soo daadguray Ukrain inta maaldood waxay sheegeen hubki wixii qashinka ahay noo soo aruuriyeen bay sheegteen waxay sheegeen reer galbeedku inaanay hub fiican aysan meesha keenin balse baal maaragtay qori waxaa jira Soomaaliya caan ka ah oo bebeshel dhihi jiray oo roman iska dhaca wuxuu roman caabusa marka qorigaasoo kale qoryo kale lamida ayaana loo soo daadguriyey kuleeyay Ukrain inta saraakiisha da markaad wareysatid runtii dagaalku meel xun u marayaa isku soo duub xaaladiisu aad iyo aad u adag tahay ma aha keliya dagaalka waa NATO dhan baa ku lug leh NATO keliya ma aha wadamo badan oo waxa ku lug leh reer galbeedka ay gacasaad leeyihiin oo dhan baa ku lug leh oo maaragtay ma aha oo keliya in cunaqabateynta lagu dhuujiyo Ruushka oo meel kasta laga cunaqabateynayo balse dhinaca kale haddana hubka waa la soo wada daadgureynayaa oo Asia laga keenaa waxaa laga keenaa North America waxaa laga keenaa Europe waxaa laga keenaa magaraysa meel kasta ilaa Australia ayaa laga keenaa Israel baa xataa laga keenaa baa la leeyahay
marka xaaladdu aad iyo aad u kacsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan daawadayaasha la wadaago xataa dhinacan iyo Syria waxaa jira in maaragtay ciidan xoogle iyo diyaarado xoogle uu Maraykanku keenay kadib markii ay dhaqdhaqaaq fara badan sameeyeen ciidanka cirka ee Ruushka ee Syria ka howlgala. Wagner Group intaana ka bixin waxaa jira iyada lafteeda arrimo ka soo cusboonaaday. Horta kooxdani maaha kaliya Ukraine ka dagaalamaysa, wadamo badan bay ka dagaalamaan, wadamo badan bay joogaan, khaasatan Afrika oo badan, Libya kamid a, Mali kamid a, waxaa kamid a Sudan baa kamid a, Central Africa kamid a. Marka xataa waxaa leeyahay Imaaraadka iyo lug weyn bay kuleeyihiin, iyo maaragtay Yeman lug bay kuleeyihiin baa laleeyahay. Marka ciidamadaas qaab waxay laga yeeli lahaa la garan maayo ilaa hadda Ruushka xataa ma caddayn, balse Ruushka wuxuu sheegay uun inaanay Ukraine ka dagaalamaysa, inaysa ciidamada Ruushka ka barbar dagaalami doonin. ugu dambeyn nin jeneraal ha lalayaha laleeyahay, jeneraalkii la dhihi jiray Amageddon iyo Malqayaame ninkii la dhihi jiray, hadda ka horna maaragtay waddanka Syria soo gubay beri dhexdaasana meeshaa la keeno layidhi ka howlgal. Taas warar xan badanaa soo baxaya. Waxaa la sheegayaa inuu ninkaas u xiran yahay, inuu gacasaar la lahaa maaragtay ninka fallaagada ah Prigozhin, inuu gacasaar la, inuu waxa wax ka ogaabaa lagu eedeynaya. Wararkaasuna warar xataa saxaafadda Ruushka ay sheegeen weeye, qoreen maaha reer galbeedka keliya, saxaafadda Ruushka xataa wararkaas waa la hadalhayaa in ninkaas oo jaan iyo cirib meel u dhigay ilaa hadda lalayahay, laleeyahay maarata su-aalaha la weydiinayaaho rag buu gacanta ugu jiraa. Waa yahay injineere wixii fidaawadeel kusoo kordhah jeneraalkaas cirib iyo jageeri iyo nolol lala-yahay ee ciidamada Ruushka hogaaminayay iyo guud ahaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine wixii kusoo kordhahdana socodsiina. Injineere, magaalamadaxdii dalka Faransiisko xameynadii lasoo dhaafay waa gubanaysa, Macron faraha waxba uguma jiraan baa laleeyahay, talo iyo tusaale midna ma hayso. Lugu waa run caasimadaha gubanaya ayay kusoo biirtay Baris, laakiin intaana Baris u gelin waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo xaggaas iyo NATO oo shirkoodii hadda la qabanqaabinayo. Erdogan baa maanta hadlay, runtii wuxuu sheegay in qur-aanka la gubo, in sharafta iyo karaamada islaamka meel looga dhaco. Arrintaasoo hadda maa socotay oo nin maaragtay ciraaqiga uu sameynayay lala ilaalinayay, amnigiisa la sugayay, in maaragtay gardarro iyo foolxumo nooca ugu xun inta lala soo sir tago haddana lagu tilmaamo waa freedom of speech, waa xuquuqda qofka uu leeyahay loo huwiyo shaar noocaasa ayuu aad iyo aadna u cambaarayay. Dersi baan u dhigi doonaa buu yidhi, wayna ka shallayn doonaa buu yidhi kuwa isku dayana annagana karaamadeenna, sharafteenna, diinteenna, qur-aanka suuban inay meel uga dhacaan, weliba kibirkooda uu gaaray heer ay maaragtay sankeena la marmaraanoo safaaradaha iyo masaajidyada iyo ay la soo aadaan gardarrada iyo kibirka ay la mataqaanaa ay la soo shirnageen, taasu ka masaari doonta ayuu yidhi in ay ku hoos gabadaan ratilqowlka waxa loo yaqaano, inay ku hoos gabadaan u suurtagelimayso. Haddaan usoo noqdo Baris, Baris waa holcaysaa. Baris maaha markii ugu horreysay holocda, dhowr jeer bay soo holocday. Sheeko waxay baa jirtayba aad iyo aad loogaajo isbaris banning, baris baa gubanaysa dagaalkii labaad iyo waxay ahayd sheekooyinka lagu sheekaystay ahayd, marka way iswada dhiibaysayse u gubanba gebigeedaba bay iska dhigeen. Maanta waa dhigi waaye hubkii cabdixafidow waxaa la leeyahay ilaa 40,000 oo boliis ah laysku soo ayaa la howlgeliyey. Dalaasahan waxaa kor u sii kacaya Nahel, waa sawirka hadda aad meesha soo saartay, Justice for Nahel. Nahel wiil yaroo wuxuu 17 jira, wiil xoogaa boliiska ay murmeer u ahaa, murankii kadibna baabuur wata uu mataqaanaa wuxuu isku yeesiri maaragtay ka caran, markaasay weliba warar baa laga duuba leeyahay, wallahi madaxa kaa tooganayna haddaad isdhaqaajiso, dhaqaaqay oo dhaqaaqayna madaxay ka toogteen. Arrintaasu waxisad hor laysii kicisay magaalooyinka Toulouse ayaa kamid a magaalooyinka gubanaya oo weliba sida xun usii gubanaya. Waxaa kamid a magaalada kale la yidhaahdo maaragtay Lyon, Lyon ah kamid a way gubanaysaa. Tuulooyin fara badan baa gubanaya oo runtii aad iyo aad u guraya. Dijon ah kamid a magaalooyinka gubanaya. Baris hareeraheeda oo dhan
way holcayaan waa la isku soo baxday waad garan kartaa meesha la yidhi 40,000 oo biliis ah laga howlgeliyo wax sahlan maaha waa la isku farasaa si fiican baa la isu farasaaray dagaalkaasuna ma dhammaan waa shacab gadoodsan oo caraysan oo u badan dad asalkooda oo afrika iyo carabta kasoo jeeda u badan iyo booliiska ka dhex tolanta weliba dad badan oo waxyaabaha soo qabanqaabiyey waxay sheegeen oo khudbado kala duwan akhriyey in arrinta tani hadda naaheel waa uu la arko kamarada qabatee waan kun oo naaheel oo saas madax loogooda tuuganaya ay jiraan ayay sheegeen marka arrintu aad iyo aad bay halis u tahay kulle dhibasho badanna waa jirta inkastoo inta badan aan la ogaanin ama aan laga warqabin booliiska faransiiskuna dadka maaragtay adugu afrika iyo eeshiya iyo carabaha iyo kasoo jeeda bahasha waa loo barxaa biyo iyo kariya laguma afuufe iyo bahasha dadka ilmaysise bahal loola loo galshaa marka si maaragtay mudaharaadka looga joojiyo laakiin kuwaan hadda waa kuwa dhaarsano way adagtahay in mudaharaadkaas la joojiyaan isleeyahay ariga waxaana laga yaabaaba arrintu inay faraha ka baxdo injineer arrintaanu in badan bay soo noo noqotay dadka muslimiinta oo la bartilmaamaysay waan ogeyn inay soo saareen oo yidhaahdeen dumarku xeebaha waxay ku xiran karaan migis iyo keysheli keliya laakiin gabadha muslimadda aho wejiga ma jadan karto ma xijaabin karto bannaanka laguma mari karo waxaanu aragnay dadka muslimiinta oo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan loo geysa laamaha amniga ay ka dacwoorayaan kacdoonno fara badan cadaaladana fara badan bay tabanayaan waxaana muuqata yurub inay kusoo aada ugu soo badanayaan ururada xag jirka arrimahaas bal iyo muslimiintu ay aada uga caraysan yihiin bal ayaga laftigooda maxaa laga oran karaaba isleedahay marka la eego siyaasadda madaxweynaha macron oo ka hadlay arrintan wiilkaa la toogtay oo yidhi lama aqbali karo aad iyo aad dadkii ninka toogtay horta waa xiran yahay la yidhi taas waa mid waa saad sheegtay yurub bay kusoo bateen hadda xisbiyada aad iyo aad u xag jirka ah a f d la yidhaha ayaa doorasho ku guuleystay waddanka jarmalka jarmalka waxaa runtii hadda kusoo batay oo faransiiska la mid ah balse aan aad loola socon ama aan aad loogu dhabagelin waxa weeye islaam nacaybka ayaa aad ugu soo batay jarmalka arrintan faransiiska ka socota islaam nacayb kama maqna iyo maaragtay in la bartilmaamaysa dadyogaas asalkooda oo islaamka iyo kasoo jeeda waddamada islaamka sweden waad u jeedaa yurub aad bay waxaan ugu soo badanayaa waxaana keenaya inta badan ninkasiisa keligeena ahayn noloshu markay adkaato oo dhaqaalo xuma ay dhacdo dadka ugu jilicsanaa la bartilmaamaystaa waxaa la bartilmaamaysaa dadka qaxootiga ah waxaa la bartilmaamaysaa dadka maaragtay masaakiinta ee magangeliya doomka ah waxaa la socotaa hadda maxkamadii racfaanku inay ku diiday xukuumaddan ay hindidu hogaaminaysa ingiriiska ka jirta boqortooyada ingiriiska ka jirta inay maaratay dadka qaxootiga inta iska daadgureeyaan ay geyn karaan maaratay waddamo kale oo saddexaad wax cad oo waxaana lasoo bandhigo maxkamadda la keenay inay mataqaanaa ka qarash badan tahay halkan markay joogaan iyo marka waddan kale la geeyo maarata laguna masruufayo laguna kala baarayo marka runtii bahashaan bahal waxa weeye xawli ku socota sida ay nolosha usii adkaataba ama mataqaanaa cost of living waxa la yidhaahdo macaashadu ay cirka isugu sii shareertaba kacdoonka dadku iyo carada ka badanaysa iyagoo markaas carada kula dhaca kuwii khaldara ee kuwii astaahilay aan kula dhacaynin carada taas ayaana mataqaanaa cabsi weyn laga qabaa inay sii badato inay waddamo badan kusii fido inay magaranaysaa fidnooyin cusub iyo maarata dadka la iska bartilmaamaysto aan waxba galabsan ayaa cabsidaas aad iyo aad uga jirtaa runtiina arrintaanu faransiiskan iyo kuma ekee arrin baahsan weeye ilaahana badbaadso ana layska ilaaliyo gartay daawadayaal waxaa kaloo jira sida aan la socono jarmalka maanta waxaa lasoo saaray iraahde muqaal maqaal dheer oo lagaga hadlayo cunsuriyada dalka jarmalka dadka muslimiinta lagu hayo jarmalka ku nool adalafteeda warbixin baan kaga diyaarin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waana kaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga inaad jacayl u muujino oon u mahadcelino dadkiina soo garab qabtay eena caawiya si aan horumar u gaarno waa ay fudan tahay adigoo isticmaalaya worlrimid waxaa si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqada yar
waxaanad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay soo maaha. Ma tirtiro abaalkaaga.